السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ميلول بودني ذاتي جوتان ساكي هنقول جيدا ضبطة جينا ولا شيء نهبو وكم إذا قد كا غير مشكو باستعمال على دي يوتيوب كا هنا جبر رنتي في فرعون نوم البنك في عناد الله ونحريستان لنا هاي إن لله وإنا إليه راجعون ماشان وميل كل جين دمانتين لوضع سعودواي قفل بونول دمي جير وبنا هيبو إلها ونحريستو لي أي عبد الموقع بعنتا وحواي إن الأدعينه هيبو وإسكحان وسنات لابد بيلو أقدم بيسي سد يوتيوب كذا كجار كتان ما أنتن أنا قرن هيبو وسود دوبني إلى هون حريستو هذا الكم بنان دانا وحكولنا نجوجو هيبو سي جيدا حسن تي حاجيتي سمعت بقول دبت حاجي الدنيا أنا قفل بو تجا هندي قف الدنيا وجوج لها نوم محمد صلى الله عليه وسلم جو لها ها اوغاد قفل بمالي و انو دمناي ها اوغاد قفل با ادون كان نولل اركو انو غيرد دمناي جموني او سو دوينا جموني سو دو هذا ما صدق ده مركو روح الله انا لله وانا اليه راجعون ان الله ونحرسته ولا شيء انا كيبو او كم ده هيد ان اليرادا مدبها يوتيوب ليدا اه بلي مدب الى اادو حنوسنيد markoro waxaan leenahay qof walba wax ku tabanay ama ay hore isaga qalad uu gaf jiray inuu iska caafiyo umadu insha Allah inuu fuulo su'aalaha waxaan leenahay familka oo haddana la jooga Saeed Xasan laasi mana kaasiyo kulli alaal la joogo ka warhay iyo dhibaatooyin marte waxaan rabnaa in dadka la socday ama ayda danayn jiray inay u soo duqeyaan ila xanuun badan ee saaki waxaan joognaa qoraa iskool polisiya meesha lagu aasay waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba wax ka tabanaya ama aan ma isgaareen inuu wax fiin doono si degdeg ah ahaa sikirisi u dhacday geerida kulay inteeni badan oo kasoo gaarnay dadka qaar oo doon xirmay qaar insha Allah way taasiyeen doonaan dad badan oo kasoo gaaray kulay geerida qaraabada ee xilladeeda وحرم مركز دكتور وحده فضل إلى إيه مسكحة فيها وحرم مركز دكتور
madaxweynaha xasan xasan hibo kulgeed waa keena ilaah u naxariisto aliisa aan u duceyno hibo qof walba oo aada iska tabanayeen ha cafiyo qof walba oo deen kuleh ama hibo deen kuleh waxaa diyaar nahay in aan bixinno xasan oo seegeeda allah u naxariisto seegeeda diyaar la ah iyo annaga noo garab taagannahay hibo ilaaha u naxariisto marti la jecel yahay allah ka dhigo dhammaanteenana ilaahay gadaasheed nama fidnay halis cafiyo duyna waa laga tagaa qofkii maanta nool biri ma noolo qofkii walaalka hadduu xumaankaa la dhexayso iska cafi aan u duceyno keliya maanta waxay noogu baahan tahay duco marka keliya maanta waxay noogu baahan tahay duco aan u duceyno ilaahay inuu naxariisto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabay ugu dambeyntii hadda waa kasoo dhammaanay ilaah u naxariistaa leenahay walaasheena hibo qabrigeed ilaah waasiciy waxaawaay meeshaan waa loo wada socdaa aankaa waxaawaay iga horey aankaa dambeeya waaye qof walba waxaawaay sida loo kala horeya loo dhintaa qof walba meesha ku dhimanayn ilaaha og waxaan leenahay walaasheeda intii oo wax u qabtay oo intii wax u dhintay inuu ilaahay iyagana oo docdoodka aqbalo oo iyagana iska cafiyaan waxaawaay annaga saaka naxdin aada iyo aad u weynaan ka naxay maadaama ay xanuunsaneed waxaawaay labo biloodaa maqlay mana kabrahaynin xanuunkeeda iyo waxeeda waxaan u malaynayaa inay iyada sideeda kaleeto oo iskaga mashquulsan tahay oo barnaamijyo kale iskaga mashquulsan tahay hadda waxaan ka imaanay qabrigaan ka imaanay duugtii waa ka imaanay waxaan leeyahay marka idinkana la socda walaasheena waa dhimatay duce u baahan tahay haloo soo duceeyo qof walba meel walba joogan waxaan leeyahay ilaahay meeshaas ha ku ammaansado waxaa waaye naftaan meesha loo soo jooga moogni marka idinkana waxaan ileeyahay waa tahay walaasheena igu falaqfalaq way dhimatay adduunka way ka tagtay alliya raxmaan leenahay ehelkeedii qaraabadeed la daawanayan waxaan leeyahay sabr iyo iimaan mar kaleeto ilaah anaga wada siiya anagoo dhan anagoo dhan oo wada dhan haddana gurigii ammaanay siisaak u baxna waayo marka waxaan ii rajaynaa idinkana asxaaba inaa kusoo duceysiin walaasha inaa usoo duceysiin rajaynaa waxaan leeyahay meel walba aa joogtiin kulana sundaaqimood naf walba waa dhimanaya xanuunka waa dhimanaya marka idinka xaggiin waaye nabadgelin